ديننك هادلو وحر بقف والبين وحفتي اوكي انت ان بلا يا وحي شي كرا ها ها تجري انيغا اسي وحو غو بدنا شيكه كا قنع سمحيتها هنا ان مع انت عشرك اخرنا سؤال بدنا نسويدي سيدا ان قير هدا سمينيست شرط اني ايماني سوكلي وحيا واسواي انيغو الى تاينا ايماني سو ماي إلا ما أهنا نيجا لكن صوب وايو شرطي غيرك وعز دبو سعودان وحفي عن هدي أنسمين الشرم حاكي نايم أوكي متك فكر بل راس كله كف إنو الدلاية إساقا مقلو تاينا ها لكن مدو هو وهو ها الدلاء أغلاق ديس مناك سنتهي واي إساقا وقوحو ما إنو دلك أنكيسو تيدا كالي حتى مركي ودلك جيستي نفتيسو عالان تايوانا كقونو مي تيدا كالي قسيديسا وحاج عدك بوقت أخرستو صح صوما هنا ها walaqiya waa inaad saxantahay laakiin sidee ahaato buug dhankiisa fiican hadii aan ka fiirino binaadanka uu anfacaaya rais kulikov waa nin aad u xun anigani dadka xun waan jeclahay yaa kaas sheekada buug ku qoran ninka iska leh bay macna dadka qabiixinta oo jaahiliinta inaad ka dhaafa sheekadooda waaye taas mar hore laga rabay inaad ku fikirto ha ha mar hore loo baahnaa runtaada waxay beelo waa dhalinyaro sidaad u qiimeysan waan ka helaa aniga hadda waxaan idiin siinayaa waxaad akhrinayseen qorta ahayo quruxee sida uu raqsiyaa badan waa inaad wax akhrisaa adii kale aasiya kaala wareegayso wariyadii wiilkam xasan ugu fiirinaysaana waa iska cadi waxaan minniga isku buugay akhriyan soo maahan no problem ha iska dhig wejikuma maxaan u mashquulaanay casharkan dhegaysan waya soo maa raskolinkof dilaa waaya shekeysa lagu qaraaxayso balse aniga waxaan rabaa inaan baxno maqaayad aadno raashin iska soo dalbano yacni dalabno yaadna wax dalban adiga horta ma dhimanaysaan ii sheeg sabab laakiin murug maad dareemaysaa ivan haddii aan dhinto aniga quruxii maxaa waaye mahad celin darteed waaye maxay taa mahad celinta habeenka maadaama isbitaalka ay igu sugtay horana saan jabad ayaa igu keentay macnaha saasaan ka wadaa yaqa waa ku mahad celino maanta dhan hadalkina kugu soo celceliyay maxaa urabtaana sug bal aan ku weydiiyey keekan adiga ma ii soo sameeyey ii sheeg bal marka ugu horeysa oo sameeyey waa haddaa ka helnaa cuna iska daayaa wow adiga ma hadda keek gacanta adigu soo sameeyey mise qalada fahmi waa ii sheeg bal waa la rabaaya run ahaantii keekan nolosheeda keega aan cunay midka ugu macaanaa waaye khatar waaye maxaa ku dartay laakiin markaa samaynaysa jaceyl maa ku dartay zaa-id uu macaan badan yahay jaceyl aa ku dartaa malaynaa jaceyl maa ku dartay haa jaceyl waan ku daray xoogaa yaroo sunahna waa ku daray sheekadaas ay igu socoto khatar waa aad uu macaan badan yahay tahay iga tag waxay ahaataba uu macaan badan yahay qaali ma cunaysaa waan dhadhaminaya ana afku gelna sug kaal hor ma soconan miya sidee waay ahay waa dadaalaya macaan waay waxaa ku dartay si fiican u qoryaa okay khaasatan sunta si qas iyo qoro baana abaabo qofka inta laga dafna waa inaan shukaansada aniga dhalashadeeda ayaan ku casuumaya laakiin dhalashadeeda maxaan dharoon qaataa aniga waan ba wareersanahee dhar fiican ii dooqaya qayad saxaabe aha waa samay karnaa maxaadiida laakiinse baahi ay ihayso cunto ma soo cunaana na keena waayahena keena aniga xitaa xamaasad ayaa ihayso gaajana way igu darsoontaan ku dhahay soo baxa qurxii mana raace may gaaji mayaysa aniga saaxiiba maxaa dhac maalmaha maqaayadda ma aadida midad kale maxaa qalda cunto xataa ma cuntide
محاد عايز عاتين ما بلاد ما انت لهم هاد ليس دي مايا إن أني هو إذا ساك قرع فولة يا عني هذا نباي ميس إنه إيجا ميس هاي ويا مع أنت إذا مع سلامة وأنك سيتري باي شكرا لك وجوزي مين كوكيني